الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، وبعد. عباد الله، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا انتقامه. قال تعالى: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات. إخوة الإيمان، موضوع الخطبة العمل في الإسلام. ما أنت وحان وحيرس كتابنا أموانس كحسوسنا شغل بن آدنك أو شغيستة بن آدنك عمل أصو بي شقا أو دقدقا قيسة هي وحي دينتين كقبطان وحيرس كبابنا إن شاء الله. إخوة الإيمان، العمل في الإسلام من الأمور المقدسة. شغل قفك بن آدنك قبطه وأمورت مقدسك إيه ولما دافان التي حطت عليها الشريعة الإسلامية. شريعة الإسلام كان عمل كآد إآد أيدك وقوابسي في مواضع كثيرة. العمل هو الحياة. قفك بن آدنك دقدقاق أصو بي شقاء لإمال ونولشيس هو العيش ونولش بن آدنك هو الذي يحافظ على قوة الدولة في المجتمع. دولة داس أما بلش داس نولش هذا وحا إلى لنا وحاواي شقاء عمل أي قبصدان. ولقد عنا الإسلام بالعمل من كافة جوانبه. نوع كستبا إن عمل لليما دين تنغ ويقبابسي بأي طريقة، لكن على طريق يرضي الرحمن دباء إلهي رالكية. ما إن والله شغيسنا لإرادة جد حاران وحلور هذه ما يدين تنغ مقبته، بل وحاواي عمل كستئي جد كستئوت كي ما لبا إن لشغيسنا قفك بنا آدن قد وحق بصده dariiq halaalna aad wax ku qabsada. Qur'aanka baaritaan markii la suubiyo kelimada amal ama aakharaha loo shaqeysta ama adduunkan ilaa amal kasta ama aakharaha noqdo ama adduunkan oo Ilaahay raali ka yahay markii baaritaan lagu suubi 111 aayadood ayaa ku soo aroortay shaqada aad bini aadanka shaqeysana أما بأدون كان ها أشغيست الضريق حلالي أما بآخر ها أشغيست بقول إي كنتن إي كو أيضاد أيا كسا أرارتي إيو تضباطن إي أفر حديث تضباطن إي أفر حديث وحديث رسول كان صوبنا صلوات الله والسلام عليه أيا قبابين إيس إن قفتوا بلا آدن كآت شغيست رقصوا لفك صالحين وحيالك أيدك كجوابيين مركي لفيرية أصحابتي إي تابعينتي إلا صد ميلاها سأي آثارتو لقاريسا. الله سبحانه وتعالى مركو كوباد إني جاعل في الأرض خليفة. أرلضان أدي اللبع عالم واي عالم العلوي أو سماواتيه إيو عالم السفلي أو أرلضيه أرلضان وحالودي ببن آدم. إني جاعل في الأرض خليفة مسؤول أياد أغدقي الله سبحانه وتعالى مرك مسؤول كأنه أغلق لينا واستعمركم فيها والذينك عمري بل كان وحال مسؤول أغلق لدي إن أنكشغينا أن عمرنا عمرتان والا قانا بسمهيسي شغديسي كل أنك أيان ولدي بي وحي ألكان يالا أردنا الله وحولي هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا وح الله وحي ألكان لو أبو ردن لكم لأجلكم أيان أبورني بحالها إذنك درتين قرآن جدا إذنك درتين شمبرها إذنك درتين جيدها درتين نعم دورها وبيالك بيا خلق لكم أيضا أنو فرسن خلق لكم ما في الأرض
arlabaan wax allaalo wixii dhaxdeedii yeelo oo dhan waxaanu abuurnay lakum liajlikum waxa arladaan dhaxdeedii yeela oo ayanaga ay dan noogu jirin maba jiraan qaar cilmi baan ka qaadinaynaa qaar ilbaxnimaan ka qaadinaynaa qaar waxaan ka qaadinaynaa macnaha mid walba cilmi gooni ayay binaadanka u taalla haddii ay qalbigaada ku jirto laga yaabo geedahan cali garoobku waxba tari maaleeda maya wax waa tara maxaa yeelay wax arlada aad ilaahay ku abuuray ka mid yihiin wax allaalo wixiin arladan ku abuuri idinka dartiin calimaa man calimaa waa jahiilaa man jahiila walow idinka aqoon aanad u lahayn shaygaas ood jahil ka tihiin laakiin arladan korkeeda wax yeeloo dhan idinka dartiin ayaanu abuuri sidaas uu leeyahay alla subxaanahu wa tacaala aayad kale ilaahay wuxuu leeyahay huwa aladii jacalakum alarda daluulan arladan ayaan idiin dullay arladan ayaan idiin sahlay korkeeda waxaad rabtaan oo dhan washay rabaayi ah ahaan ayaan idiin dullay sanka ayaan idinkiga duray famshuu fii manaakibihaa wakuluu min risqihaa ha la socdo arladan ayaan idiin dullay wax allaala wixii rabtaan ayaad ku suubisan kartaan socdo arlada korkeeda irsaaqiinana ka raasada irsaaqiina ka xamaasha fadliga ilaahay ka raasada sidaas ayaana la leeyahay salaadaanaan dukunayna iyo salaadaha kaleba ilaahay wuxuu leeyahay faidaa quliyat isalaa salaada haddii la dukudo masaajidkaa sasaaxanaysiin sasaaxda miya maya faidaa quliyat isalaa fanfashiruu fi lardi hala kaagaca masaajidka halaga baxaa masaajidda xaddii fadhina mahaye wartaquu min fadlillaah hala shaqaysta salaada markii la dukudo hala raaxo banaanka loo baxa masaajidda xaddiisa hala fadhiyo ii tusbax hala qaataa la wardiyo ii meeshaana iska fadhina i waxaad ma jiraan salaada haddaa la dukudahee hala baxaya yidhi allah waman asdaqu min allaahi qiila sidaas ayay diinteenna noo amraysaa camal ii shaqo inaan la nimaadna waxaa la weri sidana cumar bin khadaab radiallaahu tacaala canhu wa ardaah ayaa arkay wiil yar oo dhalinyare oo masaajidka dhex fadhiya oo marba aan bixiyna masaajidka iska dhex fadhiya markaasaa waxaad ku yidhi wiliilyo markii ku arkaba masaajidkun baad dhex fadhidaa armaad shaqaysatid markaas wuxuu yidhi ilaahayan tala saarna ana mutawakilaan ahoo irsaaqiyday waxayd oo dhan ilaahay baan tala saarna marka saa darteed mutawakilaanah bahal ul layidhaahda ul oo balashmayno karbaasha ayaad wadin jiri ul unbaad u qaatee dhac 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 aad sii ilaahay gacmaad ku sii lugaad ku sii indhaad ku sii xooda ku sii waryaah meelahaad makrinaysa ilaahay ma irsaaqaad kugu keena masaajid xaddiis kaa shaqaysa saa darteed salaada haddaad dugutaan baxa oo shaqaysta irsaaqa ilaahayna balbala ayaana la leeyahay nacam alla wuxuu leeyahay sakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu aayaadkaas bal aan aad u fiirina sakhara lakum wuxuu idiin sahlay maa fi samaawaati todobada sama wixii jiri oo faa'iido ay ku jirtay idinkaa ladiin sahlay wamaa fi lardi todobadan arla wixii ku jiri oy bini aadan faa'iido ugu jirtay idinkaa ladiin sakhray jamiican minhu min allahi kulligood subxaanallah ragaajyadan aan sheeganayna aawi dhibkaan aan sheeganaynay aayaddan waxay ka hadlaysa ismaleen subxaana saa darteed waxaa la yidhaahdaa wax allaala wixii koonkan yeelo oo dhan khidmatun lilinsaani waa wax bini aadan kaalimadiisa tasqiir qur-aankeenna markii la baaray kelimada sakhara waan idiin fududeeyey waan idiin sahlay waan idiin sahlay cirka wixii jiri dhulku tasqiirkaas ilaa 16 jeer ayaad qur-aanka ilaahay ku soo celinaa uu leeyahay wax walba waa idiin sakhri samaawaadka wixii jiri waa idiin sakhri dhulka wixii jiri waa idiin sakhri maa macna tasqiir kelimadan sakhara maxaa la dhahaa sakhara waa af carabi af soomaali haddii lagu fasiray horta kelimada waxay noqonaysaa alkhidmatu lmajaaniya waxyaala lagu sii oo bilaash lagu sii oo frii waxay dadkeenu aqaanaan alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay samaawaadkan wixii ku jiro faa'iiday frii ayaan idinku sii lacag idinkama rabo
dhulkan wixii yeelo oo faa'iido iyo manfaaca free ayaan idinku sii macna kharaj waxa soo celi idima dhihin marka saab darta kalimada sakhara waxa la yiraahdaa al khidmatu majaniya macna hawl lagu qabtay oo lagu sii oo bilaash lagu sii caalamul culuwiya nool sahli roob ayaa macna nooga la keenay oo nooga imaada dabeeshaan ii hawadaan fiilay oksijiinkan aan ka helayna fiiri waxa soo dhan waa noola duley caalam sufli oo caalamkan dhulka aan joognana waa noola saxiri subhana maslaxada anaga oo dhan wixii aan cun lahaynay wixii aan cabbi lahaynay wixii aan dhageysan lahaynay wixii aan arki lahaynay wixii aan xiran lahaynay wixii aan udugsan lahaynay wixii aan dhadhansan lahayn kulli raadiye caalamul culuwi ayaa sakhara lakum ma fi samaawaati wa ma fi al-ardh wa gaajaysana ee majirba Allah subhanahu wa ta'ala asaa ku abuuri dhulkan asaa mas'uul kaaga dhigi asaa ku dhiibi wax walba waa ku sakhiri shaqaysa ayuu kulli subhana saa darteed waxaa diinteena ay baaq u direysa Allah inuu nu sii dhul macna samad barakeysan bi barakeysan ay noogu imaadayeen arla barakeysan ayaana la sii arladaas oo biyaheeda ay barakeysan yihiin geediheeda ay barakeysan yihiin dhagaxyaalkeeda ay mubaarak yihiin xataa ciideeda iyo washaaqadeeda ay barakeysan tahay xoolaha dhaxyeelana ay barakeysan yihiin inteena oo dhan gobolkeenan ayaa khasaayistaas qaba magaaladeenan ayaa khasaayist u qabta biyahan macaanka badan oo beeraha macna hadii lagu tif lagu sii ay bugli yihiin oo macaanka badan dhul badan ayaa nala qabeen xataa countigeena kamid dad badan ayaa hayaana haysan nimcadaas ayay haddana beerheena ka calaar wabigaana wax walba laga soo saari lahay warshado la dhigi lahay hubigaan jiinkiisa bal mataatu raacan baabuur qaada raac beeriyo dhamaal cali garoob kaliya ha iska haysto markaas ayaday mar walba waxaad maqlahan la soo gaare nimankii aan doorana awiye biima hayna rashiim hala keenay ii aad maqli subhana yaa garab daran ilaahayna sidaanaad ma leeyahay annagana sidaan ayaan u dhaqanaynaa ee dhulkan barakeysan maxaan ku qabnaa biyihiisaas beerahaas aan aragto waxa laga soo saaraa ayna jirin markaas ayada ee waxa ka sii daran countigan oo dhan hadda dabba qaada meel allaale meeshii biyo horeed waa la wada xirtay waa wada oodanta meel la maro la arki maahay wax abuuraana ma jiraan meeshaan ilaa kutulow meesha u dambeysa seerka macnaha countiga meeshaan ilaa kala weheeri ilaa macnaha biibuuna intuu dhexaysa ilaa malkaamiri seerka countigeena haddaad qaada meel la maraa leeya dhulka oo dhan waa la ootay nin masago ku ridaa ama galay ku ridaa oo abuuraana ma jirta acuud billaah ma shaydaana dega meesha nin walba waa la dheertayd ayaad maqli dheertayd dhulka oo dhan waa oodan yahay gaajaan u baanana waa laleeya markaas ayada ilaahayna wuxuu leeyahay dhul barakeysan sama barakeysan xoolo barakeysan bii barakeysan ayaanan sii meeshaan iyo xuduud ugu dambeyska unta hubiga macaankii wax biyihiisi leexina oo macna wax ku waraabina ma jiraan wax ku waraabsana biyahan waadiyaalka imaadayeen ayagoo xareed oo macaan badan ayaa iska dhaafayeen oo badda ayaa iska shumayeen waana gaajaysana subhanallah waxa umaraynaa sayid umar hadaa noo imaadalay waana la garaaci lahay kula garaaca ushba koorada lagu garaaca ayaan gelin lahayn markaas ayda ikhwatal iimaan hawadeena ka sii daran hawadeena waa hawo mucsad loo dhaxdhaxaade hawiyaalka mar qabow loo baa kuma jirto hawiyaalka mar kulay loo baa ma jirto waa hawada dhaxdhaxaade habeenkeedii dhaarteeda ay macna dhaxdhaxaadihiin nimcadaas dad kale ma haystaan dad ayaa lix bilood oo kaamil ah habeen joogayeen lix bilood oo kaamilna dharaar joogayeen say ku soomaayeen ma taqaana 12 saac markay u dhamaato ayagoo dharaar joogo ayay laydka diminayeen laydka iska diminayeen cunta ay macnaheedu waa dharaar habeen waa iliin waa saaxanayeen saacadda kale markii la gaaro waa iska dhaartay lix bilood dhibaatadaas ma qabna hawo oo dhaxdhaxaad ee macnaheedu dhulka qaarkiis macnaha sanadkan sanadkii ka toban ahay geedka xaabkiisa dhulku ku dhacay ayaa meel laga mara leeyahay oo geedihii oo dhammaan dhulka meel la mara ayaa la leeyahay
annaga macnaha waxaan haysanaa bahal qorax ah oo gaali oo wax walba shiideysa oo macnaha geedaha xataa cilaantooda shiideysa oo gaalidaasna qoraxdan ma ku fadhidaa qoraxdan gaalinimo ay qarta waa aan bambaasa aan waxbarasho u joogne ayaa xeerta markiin tagna waxaa imaada dad cadiin oo dureere meesha qoraxda ay fadhiisanayeen sidaasay shaatig io funaanad iska bixinayeen maxaa jira meel kule meel qabow ayaan u soconaa qoraxdan aan ka sahay qaadanayna ay leeyihiin oraxda sahay orax ma sahay noqonaysaa annagana oraxdan kulayl badan aan ku hayna dadna waa u soo safrayiin oo nimcadeeda an nicma laa yucraf ilaa bacda zawaaliha nimcada aan ku haysana ee dhulkeenna haddee ninkii ka taga unbaa garanaaye ikhwata aliimaan allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyah laqad khalaqna alinsaana fii kabadin bini aadanka sidiisaru waxaan ku abuurnay mashaqa kabad dhibaato iyo inaad xamaalo oo socdo wax fal wax shaqeey kabad maa macnaa kabad dhib iyo mashaqo ayaa loo abuuray meel bini aadanka ilaahay ma dhihin waxaan ugu tirigalnay inay sarir kusa saaxdaan biyo qabow ay cabbaan ay dadeecsadaan ay banaanaha ku sheekaystaan fadhi ku dir ay noqdaan aayadda ma sheegays taa jannaa jirtaa ama adduunkan soo maaha laqad khalaqna alinsaana fii kabadin shaqo iyo camal ayaaba loo abuuray allah subxaanahu wa tacaala sidaas ayuunu leeyahay nacam aayad kale ayuha linsaan yaa ayuha linsaan innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqihi bini aadamow waad dhiboonaysaa adduunkan intiis joogta adduunkan waad dhiboonaysaa intiis joogta ilaa rabbiga aad kala kulmi aayadda bal akhri macnaheeda waa wada taqaanay khamiis inmaanaqaani ma jirta laqbaybalkaas ayad macnaheeda maxaa waaye faraaxaysta oo macnaha baraf caba ah raaxo aakhara ayaa jirta laakiin bini aadanka adduunkan shaqo ayaa loo keenay iyo inaad xamaasha nacam walaqad makannaakum fi lard wajacalnaa lakum fiyaa macaayisha qaliilan maa tashkuruun war aayad walba aayad gale waa ka darantaa wayuna garacaysaaba dhulkaanaan idin makanin oon idin siinay bashbash i barwaaqidiisaan gacanta idiin dhignay khaliif ayaan idinkiga dhigi wax walba waan idiin sakhiri wajacalnaa lakum fiiha macaayisha noolishiidnana dhulkan ayaan gelinay maxaa ka dambeeya aayada qaliila maa tashkuruun intaad igu shukrinaysiin ayaar qofku waxaan dhulku macnaha loosii oonan ka shaqaysanaynin qofkaas ilaahay ma ku shukri maya ilaahay kuma shuurin dhulkii bikrida ahay dhulkii barwaaqada ahay haddaanad wax ka soo saaranaynin haddaanad ka shaqaysanaynin nin ilaahay ku shukri maa markaas ayada haddii kitaab qur-aan lagu siiyo ood kitaabka qur-aanka meel iska dhigta weligaabaanaad akhrin ninkii qur-aanku siiyey ninkaas ayada maxaa axsaan oo meeshaad ugu jiro ilaahay nimcadaad ku sii kulli meelaad iska dhigtay ilaahay wuu leeyah qaliilan maa tashkuruun wa qaliilun min cibaadiya shakuur dadkii ugu shukrinayeen waaba iska yaryihiin nacam ikhwata aliimaan waxaan baaq u diraynaa dadka wahansiga badan dadka oo caajisiinta ah dadka aan shaqaysanaynin allah subxaanahu wa tacaalaa noolosha jidadkeed oo dhan waa noo fudeeyey dhulku ayaa noola duleeyey biyo ayaa cirka nagala keenay waxa nagala doona waxaa waaye dhaqdhaqaaq iyo baxfii iyo asbaabta in aan la nimaadna sababtu waxaa ka mid camal iyo shaqo oo lala imaada culimmadu waxay yidhaahdaan usuululkasbi thalaata macnaha shaqada acmaasha ugu waaweyn oo laga ilaa abuna aadan markii baaritaan la soo bi farac way leeyihiin soomaahin laakiin waxa uu asal saddex ayaa la yidhaahdaa azaraaca abuurasho beer la abuurto dhulka la abuurto watijaara beecshara wasanca sanca saddexdaas ayaa ugu weyn oo sancayaalka adduunka caalamkao dhan saddexdaas ayaa u asal ayaa la yidhaah idan alcamalu waajibun muqadasun fii jamiici sharaa'ici qofku bini aadanka inaad shaqaysa waa waajib muqadasi diimaha oo dhanna waa isku wada raacsan yihiin saa darteed waxaa la yidhahdaa qaacido kulliye maa laa yutimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib
shayga aanan waajibka la gaareynin ilaa in lala imaado mugi asagana waajib ayaa noqonaya markaas ayada in allaala intii bilcaan guursatay masruuf waajiba saaran shaqada waajib ay noqone in allaala intii ilma dhashay masruuf waajib ayaa saaran marka shaqadoodana waajib ay sunnama waajib ayay noqonaysaa li anna ma la yutimul waajibu illa bi فهو واجب حتى عدي النفط هذا إن البدالس أوز إرزاق ده واجب أي كوته مركز هذا إن لا شقيست وعمل واجب ومقدس شرائع الدقار أن واجب كوي الوسائل وحكم المقاصد نوالي رضا وحان معناها باغلو درايا دتك مقاديرتي إلهي أن أوهو غان سنين dadkaasoo wax yar markii ay dhacaan dawladdaana soo gaartay jamciyada qurmaha ka dhaxeysa hababada ku hayay dadkaasoo rukni oo arkaantooda kamid oo arkaan iimaanka aad ka nasaansan yahay ala wahuwa al-iman bil qadari khayri wa sharri antumina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmi wa bil qadari khayri wa sharri sharri khayr ba in ilaahi xaqiiski imaadeen dadkaas oo maqadiirta roob badan aad imaala qeylinayeen xogoo kulayl abaar aad imaada qeylinayeen maqadiirta aan u ogaansaneen allah subhanahu wa ta'ala xadiis qusbi xuliya ninki qadarkaydi qallahaydi aan diyaar u aheen samadeyd iyo dhulkay daxdooda iga bax intee tagina ha iga baxa dadkaas ayada ah ayaa waxa la leeyahay in ilaahi la bariyo oo ilaahi loo hoggaansamo ayaa loo baahan yahay oo macnaha dhaylada faraha badan in sirriig la'aanta iyo xishood la'aantan xataa awal hore odayaasheena waxay aqaani jireen waxa la yiraahdaa roob iyo waxa jiilaal la yiraahdaa hadda jiilaal netwaaga laga saaray jiilaal markii sii galaaba abaara laga bilaaba abaar waayee ceelashii waa biilaanahay dekaan doorana awiyahay bilcama meeshaan tan macnaha waa diyaabaysaa sirriig la'aan iyo xishood la'aan macnaha ka dhacaysa dadka bini aadanka dhexdiisa allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy wawxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuuta wa min ashajari wa mimaa yacrishuun adigoo bini aadane adigoo arladan mas-uulkaaga dhigay adigoo xibnaan xoog badan lagu siiyey adigoo in macnaha indha lagu siiyey adigoo caqli lagu siiyey walqad karamnaa bani aadama lagaa dhigay ayaad cabaadaysaa allana wuxuu amar siinaa shinnida ulaya shiniyey shiniyey kac shaqaysa ووحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر جيدها قري كدقة عرشانت إي سنتوق دا كدقة معنى قبرها إي جبيالك كدقة كعش قيسة أياد إلهي ليه أذيقنا وعبادة يساميل أطفر إذا مركز أيضا إيه الله سبحانه وتعالى وحوليه وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق رسول هذا كهرب المدر إلا رسول كاس طبع إي قراع إي عشاء آيات راسين جري سوق كاس آيات كحمالين جري فأدرت إلهي قرآن كحولي وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ولو أعمى شيء أي مد بضنطة هذا نقف والبوح الشقي سالي هاي سلاسة ليرا أنبيل إلهي وهم صفوة خلق الله كانوا يعملون rususha ilaahay oo dhan waa shaqaysan jireen dhalinyarta la maqla macnaha ha la dhegaysta dadka meelaha uga fadhiyaan nebiyulahi nuux fuundii oo doomaha suubiyey ayaad ahaan jiri najaaran fuundi weyn oo macnaha baabuuraan la rakibaa baabuur maxaa waaye doomaha waaweyn oo caalamigii ih oo biyaha dhex jiira ninka suubiye ayaad ahaan jiri abuna aadan beeraaley ahaan jiri xaraatan dhulkan ayaad qodin jiri dhalinyaroy midka hadda yaambo qaadi kara xataa waxaa suurtagal yaambada hadday qaadaan dhalinyarteeda inay suulku isku dhuftaan ayay aabaha aadanna inaad yaambo qaataa dhulkan fadin jiri nabiyullaahi daawuud kaana saaricaan lidduruuci bahal cambuur bareed oo jaakeed ah oo weliba macnaha dagaalaha looga tirigalay oo haddaan dhulkeennabaa nagala aqaanin
بهل سلق أو كلاطة أياد جرجرة بري أياد اسكو جوبا بعشر وانا الشبك ورن دحمري ماي بلابا دحمري ماي فلير دحمري ماي هدي جرو لوقا لو دفتو دحمرايين هدي وانا لس عنكر تا جون جون كي أيلا وحاسن عتقنا رجال قن نبي الله داود وحاس أياد سوبين جري مركز أيده هذا وحلاقي يابا نمن كان بره سوبنا إن العيو كوي بره سوبنا إن لا دامركز أيده نعم نبي الله داود صنع الله سوب جري نبي الله سليمان كان خواصا نبي سليمان محاذن جري نن أو إنجنيا أو بارتان دير سوبية أو دولك إبيا كجوران دولك البترول كجورو دولك الغاسة إيادي نم عنا نم بارتان آد وحيل دير أياد هان جري خطا دان كذلك نم بلان كدجي أو دي معناها بلان دجي بلان كيز وقرنيسا بالوين أو دبيل أو كونتغينان أو كلاتي أو مرأي أيات سان أفذي عيدين كيس أو أيات كرغوس اللي سي ديارد ديارد دازوك هدما بيرين ديارد كونتغان ليك مرك بسم الله أيات لي مرك ودقاقي وكايسا هل دل إن لو سعودو أيات معنا صباح دكتي قلبتني أيو كسو نغوني مركا سايدي نن أو بلاني ساسو أقانا أيات واحد تكنولوجي تنيني وهاي هذا وكيل الأيد شيء أنا مطار لوحير إنه مرة التي ديو لور وصنع دغاز بسم الله مجريها مرساها ساس أياد هنجري نعم نبي الله الزكريا وحد هنجري نجارا من فوند حديث سحر مسلم من فوند إيه أو معناه قريها ديسة أو علارت معناه أياد هنجري نبي الله أيوب كان زراعا بيرالي أياد هنجري الله أكبر الله نبي الله موسى وحد أرجر أياد هنجري نبي الله شعيب بن ساس وكلات وادغرنيسي ولما ورد ماء مدين نبي الله موسى اسغو سو عرق خوتي ودومنا اياد امادي ايل وين بدن او معنا ولخ دغخ كور لغا ساري او لبا جبدود نبي الله شعيب ابله كور وريغاين ارين وخا اوريين يا بري خولا سيده لو شبي واقانا ودنت سيده كوين او كلاتما ويلشان أكلا تماهن عيلكي أقبطي حبنا إلى أولتي فقط حقا كتوري هلين جوابي وذان تذكرت فيه أيادو ورابي فيه أيادو ورابي عدي أياد قبله أدور راعي قبر أياد لغن نكاحي قبر تمهر كذا متقعنا واحد لقدي قبر تيد مهر كذا طبان سانة قد أريق إغراع دوالة هيا أياد باي مركا سيس هذه أريق اليوم راعي طبان سانة طبان سانة شكتها halka maanuuliga ari maraad waxa ma inaa in dhaala u jeeda hatta aba iri maraan iska dhaaf shaqo aska ka goosan iska dhaaf naxam saadartay dhalinyarta badaliinte dhalinyarta ku aan jabaadayeen dhalinyarta hadii ay dawladda shaqo nasiinin shaftaan noqonayna duurkan galayna hadii ay dawladda shaqo ay nasiinin waa macna tahriib aan galayna badahan ku beeyna dhalinyarta leh ambiidaas ku dayda sa oo ka faanayeen amalka gacanta lagu qabs anaga mutaalimiin baanahay anaga jaamiciin baanahay maqla rasuulkeena soo banaay salaatu llahi wa salaamu alayhi jaamacatul inda ka soo bax rasuulkeena jaamiciyada jaamacada ka soo bax jaamacatu sidratul muntaha shahadis mahquqnay wa innaka ala khuluqin adheem adiga jaamiciye ma anahay wax ma qaban kar dhagax ma jibin kar beer farma rasuulkaas ariga raac jiray rasuulkaas ayaa shaqo qarin jiray maqal hadii aad shaqada ka faanayse wiilkaa la fadhana yarado ninkaadaas xoog badanow maqal aayada quraanka wa huzi ilayki bijid'in nakhla tusaqit alayki rutuban janiyan gibir dhumatay oo ilmahaas in lagu caayo ka baqaysay nabiyullaahi ciisa aan uurkiisa lahayd oo waa lagu caayna gabar ilin ayaa dhahayd masajidka lagu ogaaye wacil waa lagu leeyahay seed yeelayna duurki iskii carabta nisyan mansiyan le shalaynaysa oo duur cilu ku umulisa umulisa lama jirta taqaatiriin ma jiraan isbitaal ma jira wax garabka qabana ma lehin meel ay kaliyad fadhiisatay kaliyad ay isku umushay أنت يا أفك وحوسارة أوجي أو كرنا يا بي أو كرنا مركع سيدي قبل ده سيد إلهي لو رمى أولية ووزي ليك بجدع النخلة قبل يا أم الشي قبل كان تمرت الدغدغاجة
shaqo loo baahan ma shaqlaan ma jirta xataa umul asad li adiga weeshaanad fadhiya Allah wax shaqo ma haysta ku haysa markaas ay ilaahay naag umul oo wax qaraabi iyo wax umul bixinaa jinaali geedka dhaqdhaqaaje lulul geedka hadaa lulusho miri timir ayaa ka soo daadana markaas ay timirtaas un biyahaana cad hay gabadhii ay isnoolay markaas ayay adiga wax ma haysta leeyah naag umushay oo dad la jirin oo mulsanahayeen ayuu ilaahay la warama oo amr siinaya subhana نعم الله سبحانه وحدنا سي دالنيروي لخدن 306 حملود اياد الهي كسي ان اد كو حمالت ان اد الهي كو شكريسي نعمه الهي ايا لا روا وان تعدو نعمه الله لا تحصوها نعم ددك شحات كو نول بريان اديك بابوران ووين وبها وسفرك غلا مرعدا حتى متاتويالك مرعدا waa diyaabaysa dirishadaha la qabsana dhalinyaro meeshaan ay ka meel idiib waxa ku gali ninka oo kondaktaha waaba isnaca kan rid kan wax u tuur kan rid midkaas ay qaar waan jiban baabuurka dad kulu gudoomin bay idiin markaas ayidi aa baabuur aan weyn oo basaskan uma leen jiray xataa mataatuyaalka waa sidii mataatuulka hadaan raacaba dirishada kuwa shaxaad ku nool kuwa baad ku nool kuwaas iyagoo xoog badan magnaaleysanayeen maqal rasuulkeena subhanahu salaatullaahi wa salaamu xadiidkiis aba hurayra uu warinay ma ba'athallahu nabiyyan illa ra'al ghanama ilaahi nabi soomad bixilin nabiyaashi miqaal uu sheega illa 24 kun meelahaas waa gaarayeen qaar oo la dalacsiiyo rasuulnimo loogu daray qaal ku ekaadaa meesha sayidi intaas 24 kun oo nabi ilaahi soo ma dirin ilaa ariga raacay akhyaare arigeen hadii yar raaca ninka oo yar dadbaal oo yar dadqono si saxan u socda ay maamayaalka weyn gabar ilaa mabka duqoobaha ay neefko meeli meelahaas ay isku geeyna magaalada ka bixday aga bacda raacina oo biyo dhilaa u gacanta ku wata oo markaas ayda daqan macas ayaa leh jaamiciyana hawleey markaas ayda ilkahaas qariga gishana jimacan macnaha reer magaalnimada biyo oo kala minjaar oo gacanta ku wata markaa dadku xoytiidid oo mu dhaawnaa saddex socod algaas ayda arso ilka cabsan may reer magaalnimada arminkan oo aan ku dhimina gumadumad nooleyna biyo cabbinada macquuda ma loo atahay ya wixii laga faani jiray awl hor nin dhalinyaro dad tortooda inaad wax ku cabaad ku cunay laga faani jiray hadda reer magaal ma noqon kar bi kale majaaro gacanta soo yaa in hadda soo in ilka fajiq fiji qasin reer magaal aacuud billaah oon badinide ma loo atahay kuma ummada hobeysa adigaaba ummad macna oon u dhiminaaye allahu akbar naam ayagoo sheeganay anuu tacliin sara secondary aan dhimay jaamacad aan dhimay shaqadaan hoose munaasibkayda ma ahin kuwaas ayay ku indacoonayeen soomaa rasuulku wuxuu leeyahay salaatu llahi wasalaamu calayh rasuul lama soo bixin ilaa ariyad raaci jiri markaasaa waxaa lagu yidhi waa anta yaa rasuulallah xataa adiga ma ariyad raaci jirta nacam kuntu arcaaha qaraariida li ahli makka shilimaad maaha boqol shilin maaha toban shilin maaha shan shilin maaha kumiyaal qaraadiid waxaa la yiraahdaa lacagta biliga iid kuwaas ayaan ari ku raaci jiri oo buuraha aad aragtay ayaan dadka ahlu maka ijaar ayaan uu raaci jiri maan macnaa xajka hadda macnaa soo dhaafay nabaad oo iscan afi allah buurahan seed nabiga ari uu raacay buurahan dhirka badan oo macnaa kaafi see ariga nabiga aad ugu raaci jiri markaas ayay buurahaas oo ninka taga alla yaaba ayaa wuxuu leeyahay xataa 100 shilin maaha 10 shilin maaha 20 shilin maaha 5 shilin maaha waxaan ku raaci jiri kumiyaala dhalinyaro indhaha kala qaada waxaas oo rasuulkaada subhanahu wa ta'ala salaatu llahi wa salaamu alayhi kudi rasuulku wuxuu leeyahay salaatu llahi wa salaamu alayhi dhalinyaro imaqal المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف نعم قفكم مؤمنك وحوق له وأمد أنفع شقينا أمد وحو قبنا نكاس أي إلهي جعليه من كان ضعيف ومغرد دقائي كاس أي إلهي جعليه نكاس إلهي جعليه النقو نعم رسول كان صبنا صلوات الله والسلام عليه وحوليه نعم لأن يأخذ أحدكم أحبوله متين إن الحرق قاطع حرق ياه يا دالنيرو خرق قبا ما بقبتين بخرق ما قبتين ثم ياتي الى الجبل بورتاس هارتاس اي بورتاس استغا
فياتي حزمة حضب قريه ان سوجيجبي سوجيجبي اد قريه غرب اد كسو ما فيبيعها سوق اد كينا او غتا فيكف وجهه وجهيس اد بغراليس دويلاري يا خير له من ان يسال الناس عدوه او منعوه حديث البخاري واي ربنا آدم شحاب إيه المعذر إيه وحقو دامو بير إنا بحرق قادته قريح حابا كسو قوت بورهات أسدوش سو صارت سوق أتكو قدته شرفتاب إيه وجيقال ماء الحياة كتكو إلا لستاكا خير بغن بنا آدم كينا دقعانتو أورست أما هكو سيينة أما هكو ديدينة إخوة الإيمان مغل رسول كان سبحانه وحوليه صلوات الله وسلامه عليه. نعم ما أكل أحد طعاما خيرا هاي عنت قضية قرعية عشان قابلنا تأو خير بدن قبنا آدم عنت معنو كخير بدن وح آدم عنتيس كخشقيست عنت كخير بدن قبنا آدم عنتيس مجلي وحديث البخاري نبي الله داود عنتيس آيات كخشقيس إنجيلي رسولك حليه صلوات الله وسلامه عليه قف مسلم مجري رجيب العاوح النقضه جيت الله عليه geed kaas ama maana beer abuuraay oo miraha shimbir ka cunayeen ama xoolo ay ka daaqayeen ama binaaadan aad ka xada ilaa hadii qofka asagii ajir ayaad ka hela wax dhulkan jooga waa laba shay wax oo macnaha buubayeen ee wax dhulka socdaan intaba wixii wax ka cunu waxaas aastalaad mirahooda ajir ayaad ka heliisa markaas ayir odayaasheena maxay dhigi jireen سدحا لياب له سدحا كياب بدن الله أكبر دون أبو راد سوى لياب عن رفتيس آيات كل سوى الله كياب بدن هبين آيات سوى كياب بدن بل يروي هاي أرين تاسايد بالقرآن كسو بي دون أبو راكتي بريهان مركي سفراء وكاونتي دحمراء مركي وافيريا ماشي الصل كده معنا فودش وين بلان أصو بنا باشا وادير تماي دع بالي ملينا متك سفير دودن تاسيا سوبي أبور أديكنا أبور ميقا سنتيمتر واي ميقا كيلو واي كيلا دعاري ماي حتى سنتيمتر ميلا دعاري ماي أديكنا ميقا كيلا تاي دودن هو إنسان لق أو ويلي بدبغ واي دوركم مرحبا دبغ دير أنت ربع وادير إنايا دودن يا سوبي أبور سوبي ما حد كسب عنده فتيس عنده فابور انت إليك تنميه حتى عربي ذا فتيس جاري معي عربي معنا حد كسب عنده فتيس كسب حدنا هذين السوبي رار مسوبين المركي اللي هرده هذين السوبي دلن يرو يارين تاسا يالو بانيا إن الدراسة كسب سان وحنو عصو كلاتين هذين اللي سو عرور وحاج يكسي بلن ايا اللي هلي كرايا. نعم waxaan leenahay gabdhaha muslimiinta ah oo shaqada ka dhigteen sideedaba magaalaysay rasuulkeena subhanahu wuxuu ku sheegay in qofka aan dadka tuugay oo magaalaysanayo xoog gale oo caafimaad ka qaba yowmal qiyaama asoo wajigiisa dhamaala maqaar aan lahayn oo naf kaliya laf kaligeed isoodiya ayaa lagayna dadba hadda shaqada ka dhigteen dad ayaa shaqada dhigteen nin dhalinyaro intiis madawda aniga oo baabuur ku jira ayaa waxaan ku qaday keen markaa dhalinyarada intaaduna madawda shaqaan ku haya ayaan dhahay shaqo sidee beer la fala ayaan ku haya mid aanan ku jiro soo shaqo maayna dhahay magana leysiga nabtiisa soo shaqo maayna dhahay. Naam dadkaas ayiga ama hadiideen ama haga ogalaadeen ragii bilcaan waxay noqdaanba ragii bilcaan waxay noqdaanba shaqada ka dhigteen dadkaas yowmal qiyaamo loo sheegay diinta loo cadeeyay laf cad idood wajigooda in la keeni doono inay xamaashaan ayaa loo ogol yahay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Jaabir ibn cabdillaahi habariirtiis oo cidda ku jirta ayaa nabigu wuxuu leeyahay gabariya ka beertaada soo fala beertaada kac soo fala beerta macnaha timirta ay ka halaabin beerta inaad sadaqaysato inaad khayr ku soo bis ayaa laga yaabaa kac uma cadiyi waxay leedahay rasuulkeena subhanahu waxaan raacay todoba duulaan allahu akbar naaga jinibaa ka iska joogay raga raacay todoba duulaan ayaan ragga aan raacay leedahay ragga saartii nabiga mugaas duulay shaqadeedana waxay ahayd dhaawaca inaan xaabi inaan cunto u kariyo wixii macnaha loo baahan yahay shaqadaas ayada ah in ay qabato sida ay u halgamaayeen samaa cuntadaan u kuri jiri dhaawacana waa daaweyn jiri dib ku jirin oo tacbaankana waan booqan jiri waa kor joogi jiri bay leedahay todoba jeer ayay raacay nasiib badanaa
حديث صحيح مسلم واي ربيع وحي لذا رسول كان صوبناي ايان راعي جيرني مركاسان عيدمدا ايان ورابين جيرني وانو خدمين جيرني ددك دنتين واصحابتنا ميد كودا غبدا هدان انا ان سو خابين ايان مغالدا مدينات كو سوئلين جيرني كو داوعنا وان داوين جيرني ايي لداهي غبدا مسلمين تشي معنا بخاري وحديث قال فاذ بمت الرسول اشرفته يرين aya rasuulkeena subanay u timaad aabeed ay u timaadi aabeed muxuu ahaay markaas waxa qaybinay qaliima shaqala iyo adoomay iyo dad u qaybinay aabow gacmiyan ka muruubi sidii aan shaqada gurigi dharkii ay igu soo qoobay wax ilma ay hayna malihin wax gurigi iyo xaqa wax cuntada ii qasaam malihin wax ii karina malihin aabow shaqalahan adoomaan aad qaybinaysi mido isi ayay dhahde rasuulku wuxuu ku yiri salaatu allah wa salaamu adigii cali wax shaqaale inkii khayr badan meedin sheega markii saaxanaysiin subhanallah sodan iyo saddex dhaha allahu akbar saddex iyo sodan dhaha macna alxamdulillah sodan kuwaas ayaa inkii firin ka ayaa la dhahay rabiga rasuulkeena subhana qabiyaalista meheen ya gabadhiisa qofka shaqaale maxaa iskiga sii weeyay markaas ayada oo macnaha xoolaad qaybinaay markaas ayada qabiyaalista meheen gabadha waxaa lahay wardigaas akhrisa wardigaas ayaa shaqo kugu filin ikhwata iimaan rasuulka salawaatu llaahi wasalaamu calayhi waxay leedahay umana caayisha gurigiisa markii joogo maa kaana faariqan gurigiis firaaqa ma yeelin marada ayaa istalin jiri rida ayaa wiligaad rimalis rida cunta ku xiran wiliga mamalis rida macnaha ayaa islisi jiri kabaha ayaa istali jiri gurigi ayaad xaaqi jiri adiga wiliga inaad qaad xaaqin naya naa guriga naga soo xaaq waa dhaadee xaaqin guriga falaq falaq ma qaada kuraasayadi rasuulka suuban guriga ayaad xaaqi jiri hasha macnaha gaadiidka ayaad macnaha cunto soo gudi jiri rasuulku cuntada qadada iyo quraacdaad guriga aad joogo suuqa ayaad ka soo xamaalin jiri geela iyo ariga oo xoolaha sadaqadii asaga ayaa sumad ku dhigi jiri laba nin oo asxaabtoo jecel midna ascadi midna macnaha saciid la yidhaahda asagaa gubi oo nimanka dhiiggooda magali joojiji takhtar ayaad noqday waa gubi nabiga gacantiisa waxaad ku gowracay lixdan iyo saddex xalaad oo taagan yaa rajul aya halma gowracagta hata arrinku haatana ya waxaan umalaynaa waxaan umalaynamaa inaad neef gowracda rasuulkeena soo banaay hasha ayadoo taagan xooggiisa fiiri markaas ayadi yaa otobar kawaan la imeheen agoo nabi kawaan la imeheen lixdan iyo saddex xalaad oo asagoo taagan bismillaahi allahu akbar dhac markii xaq u dhacdaba tanga bismillaahi allahu akbar rasuulka salawaatu llaahi wasalaamu calayhi neef loo oo carafee oo gurigiisa la keenay ayaad gacantiisa ku gowracay wan aad ku carafaysanahay gacantiisa ayaad ku gowracay rasuulka salawaatu llaahi wasalaamu calayhi rasuulku markii oo khandaq dhufayskii weynaay la qoday waxaad meesha laga noogo oo macnaha sallax ballaartii dhagaxa inaad qaadaad ku dhufin jiri dhufayskii markii la qoday ciidda astuuraay ayaa caradiisoo dhan carada dushu ku saarantay baggiisoo dhanna waa caroobi masaayidka markii la dhisaay madiinaad barooga la daldala ayaad rasuulkeena subanaay gaar ka daldali jiri markaad xoolaha u gowracayna caaisho ma fadhinin ayadina midida ayay u soo foon jirtay ikhwatal iimaan caaisho waxay leedahay werigiis gurigiisa firaaqo kuma yeelinin bilcamaha jiiraanka oo masaakiinta in aad macnaha qof miskiin inaad kabo u tala iyo bilcaan oo garoob oo horjoog laheen in aad macnaha dharka u tala ood keena dharkana idin tala kabaha idin tala ayaa dihi jiray rasuulka salawaatu llahi wasalaamu calayh idan waa dad shaqo iyo camal looga tirigala ayaanaanay dad badaaliin manin aa la shaqaysta baaga muundada aha layska dhaafa dhalinyartaan ku nool macnaha shaxaad ii gacan alays ee dadkan suuqa wareegaayeena ha xamaasheena macnaha dadka beeraheena falaaye beeraha dadka falaayeen markii baartaan soddon sano oon beer dhexdeed ayaan deganahay dadka beertaas imaadayeen waa didd didi kale qofkoo reer mandheera oo dhalinyartaa intaan la eg yuumiyan miqaa laga helaa laba saba miqaa laga helaa lacagtooda markaas ayada qof reer mandheera oo beertaas ku caawa mala arkaa markaas meelahan fadhi ku dirir kansalihii mujiimbihii gaari baxaa shaxaad ku nool markaas ayadi waaba la halaawo markaas ayada hotel nairobi ku yeela
ayaan deganahay, gabdhaha ka shaqaynaya oo sawaaxirigii lacagtooda miqa waanahay lix kun ay qaateen aan leedahay. Gabar gabdhahaas ka mid oo soo kacdo oo mandheera imaaday oo dhowr xafiisna tatiraysa dhowr qofna oo guri macnaha dhar u dhaqaysa ayaa nimaan saaxiibna ayaad weydiiyey heblaahi haddii mishaarkaada bishi miqa waay kuwii xafiisaan dhaqaa ii guryaha markii lasu geeyey lixdan kun waa idhaahda allahu akbar. Gabarka imaada nairobi ka xagga ayaa madheeraa shaqo ugu timaadey oo lixdan kun oonaysa dhulkooda markay joogtay lix kun ahay qaadanaysa markaas ayadi kuweynan waa wareegayn oo wada managahalaysanayeen. Ikhwaatal iimaan, aan shaqaysan, diinteenna waa diin shaqo waay, diin badaalad maaha. Saa darteed waxaa la yidhahdaa albadaalatu tuqsil macnaha qalba, qalbiga ayay engejisaa, tuugnimada idaa keeni, xatooyada idaa keeni, beenta idaa keeni, daroogada shaqala'aanta kulli waxaas oo dhan dhulkao dhan waa wada xalaal. Guryaheenna waxa dhisaay, waxa ka shaqeyna masaajidkaas iridiisfiira hadda waxa qof bilcaane eh oo nairobi ka xaq imaaday ayaa dadka qolahaysa markaas ayada dhalinyartaana ina meeshaan ay turiyiino. Hadda wallaahi haddaa shaqo liisay waay shaftaan noqona, haddaa shaqo la wey tahriib aan aadaa cabdafuur kulimi acuudu billaah, acuudu billaah. ألا صلوا وسلموا على النذير البشير فقد أمركم الله في كتابه فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. أقم الصلاة.